wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu weheliyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan miradhal ah la yeeshay wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga Yasir Gula waxana ay ka wada hadleen labada mas'uul sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka wada dhexeeya labada dowladood oo Soomaaliya iyo Turkiga iyagoo gaaray heshiis la xiriira dhanka difaaca isla markaana la xoojiyo heshiiska dhanka difaaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyay heshiiska ay wada galeen dhigiisa dalkaasi Yasir Gula sidaad la socotaan labada wasaaradood waxa ka dhaxeeyo iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhaxeeya oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magacdaray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan. Cabdiqaadir Maxamed, CBA Muqdisho. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.